يجان با اسلام ركبوا شيكا حواله وان ممكن لو عب سيده بني اي حاجه كومفورت ولا ليها وانا قبيل وضع العقل او العق حق مال كهوري انكستو قبيل كحواله اين كل عق بنين قبيل كلا يدهدو ان شيقاره كل عق بنين لكن هو قبيل وكف حلصان هويه مرك لا يدها لكن بحال كفال كلا يدهدو اي اد كو ديريا oo faalkaasi haday dhigan hawale oo kibrigi abgal faal u dhigay markii damar wakii wuxuu sheegay sidiiba u dhacda marka sida mareexaan oo kale waa dad ka lumay garabuursi weeyaan laakiin qasab ayaan ku soo celin doonaa hadii aan la mareexaanka mareexaan nimanka mareexaan ilka yar waa niman garabuursi ka lumay weeyii barigi waa ogeeyay siyaad bare garabuursi ayaa dagaalka la socday waddu gudan 10 dhiga laakiin mareexaan ilka yar qasab ayaa lagu soo celinaya qasab ayaa lagu soo celiya gado ayay leeyihiin gado gado iyo caabud waa iyo waxaan oo kale wax la wareegi doona surra ayaa la wareegi doona waxaan ku soo celin doona dhulka xeebaha iyo waxaan ku soo celin doona boorama hadii la yidhaahdo mareexaan ilka yar qasab ayaa lagu soo celinaya u sheega farinta gaarsiya mareexaan nimanka la yiraahdo sadi nimanka sada la yiraahdo waa niman gadabuursi ka tafirma daarood ma daarood sax ma mareexaan qasab hadday isku soo dhiibi waayaan ama lagu soo celin waayo waxay noqonaysaa in xadhiga u jiraan ama xiriirka u jiraan gadabuursi ayna dib dambe u taageerin nimanka la yiraahdo mareexaan qabiil kale oo gadabuursi ka lumay ayaa jira oo duduble la yidhaahdo oo ay hawiyus ka qaateen waa niman ka mid ah gadabuursi weeyaan laakiin gadabuursi waa la kala boobay gadabuursi niman waxay ahaan jireen qoomiyad weeyaan waa la kala boobay laakiin oo fiirsada duduble ayaa ka lumay mareexaan ayaa ka lumay waxa ka lumay nimanka la yidhaahdo canfar waxaasoo dhan waxay ahaanayeen niman wallaahi bana beeni sheegeen niman waxay ahaayeen nimanka gadabuursi waa nimanka qura ee dega saddex deegaan oo kala duwan itoobiya somaliland iyo jabuuti saddexdaa bay degeen saddexdaana cudud iyo ciidan ayay ku leeyihin bal u fiirsada marka mareexaan dhaqan daarood male oo inta badan waa kortay daaroodku mareexaan gooni bay iskaga saaraan mareexaan macal aad baa loo cadaadiya wada goyda farmaajo markuu xilka haystay mareexaanba waxaa ka tuuray daarood ba xilka ka tuuray هوية كما تورى حلكا دارو بحلكا تورى مركا مريحان قد بورسي اتكلون تين ايا ديبي نيقو باهان ديبو صو النقضة وادو قيد فرماجو مچيرتين ايا كوكا عيوكا تورى والله هنا نبيني شيقي